النهي بفوقاته مهل ماني كرايه النهي بفوقاته مهل ماني كرايه يلب كيسي بوعني من هكرة ديد الكيسي يلب كيسي بوعني من هكرة ديد الكيسي هيغانان هادون فرسيدو والليه هنويني بسم الله الرحمن الرحيم اني ومحمد سراد علي قاسا وحان كهدليا غوبلكا سول ودشج الى ما انت حبد بلاوتي مرغا ما انت روا تاغنا وان كجيرني وحن شيغيا مركا انو ددك دباتي هدان دباتنا لا وانا دلي وانا دلكي وانا دلكي وين اهلكي سي نوخيغان نو دلينا وان ugu dhimana inta inteeda simir ka harayo وان ku jirna jabhadna waanu hay hadderna waxaanu leena hore filinta ugu jira hadderna waa ku jira waxaan sheegayaa musabixina wuxuu soo kordhinayaa soo kordhin sarag was baranana intii hore tagtay inta dambana was barana ee shacabkayagu iyo deegaankayagu iyo gobolkayaga soo la waa dhuntaas ku xoreystay shalay aanu dhagax ma ku xorey maanta dhuntaas ku xoreysanay waan la daba socda kala daba hari maayo ilaa inta shanta wiili inta ugu dambaysay iga harayso waayo ciid aan u dhashay anigu ma dhalan ergeysi iyo boorami iyo dhuka dadka laga keenayna saacad markii laga hor yimaada waa ku isku baroranaya isku ooyayay musabixiyo ma barar ba soo kordhisatay bise wax soo kordhisatay dadiyada soo kordhisay le Soomaaliland baan ay qarno saddex sano soo jirtay oo shacmaano dhagax kaga furtay dalka kaga kacsatay hadeerna soo kordhinaysa reer miyiga reer miyiga meesha kala noqaa ku leh bismillaahir rahmaanir rahiim magacayga waa xasan cabdullaahi maxamuud baa leeyahay xasan cabdullaahi sheekh maxamuud ayaan ku magac dheeray waxaan ahay nin ka soo jeeda deegaanka reer laascanood deegaanka reer laascanood ka soo jeeda dhalinyarada u dhalatay gobolka reer laascanood dhalashadeeduna waa beesha geri koombe maanta halkan aan ku raggan aad arkaan ee hareerahayga taagan waa rag beesha geri koomba oo deegaanka reer sool iyo sanaag iyo cayn gobolada SSC oo ka dagaalamayay furamaha jiida hore ee colaadeed maxay ay tooy go'een waxaan halkan markaa aan shirkan ugu qabtay in aanu ka dagaalamano meesha la laascanood nina SLM-na aanu la jihaadino intani naga nool yahay aanan intayadaas dagaalka aanan midkiinana kaga baxayn si kuwa xaggaa ku maqan ee dhulka deegaanka iyaguna aanu rajaynayna inay iyana soo galaan dagaalka waxaan leenahay idina walaalayaal dadkani waa dadkii aanu ka dhalanay waa tolkiin annana waa tolkayo idina tolkayaatiin idina soo gala oo ciidan iyo xoog iyo hub iyo waxa ay saama nagu soo siyaadiya intani naga nool yahayna dagaalka waanu sii wadanaa muuse biixina waxaan leeyahay wardaarood reerka la yihaahdo muusow maxay ay tahay wiilasha yar reer miyiga aad ka soo ururinaysid geelasha dhexdooda ilaa ciidankaaga iyo maxay ay tahay militarigaagi horaad u cuntay adiga iyo ninka la yihaahdo nuux taaniye wiilasha yar reer miyiga ee aad ka soo kaxaysay reerahooda waxaan ku leeyahay war wiilasha reerahoodii iskaga celi inta ay nool inta badan dhibatay nuux baa samcaanow adigaa ka nool raggii saraakiisha ahaa oo adiguna weliba sidaa warku nagu soo gaaray inaad daawacato xandulluu ku gaanyay baan weliba ka warayna marka waxaan leeyahay inta yare wiilasha yare meesha jooga ee reer miyiga ee aad soo urursateen ee xoolo dhaqatada ah ila military ma lihidine maxay ay tahay dowlad soddon sano dhisnayd oo shacab reer baadiya soo ururinaysa lama arage oo naaga kimis usoo dubayaane war meeshoodii ku celi meeshoodii ku celi muusow dadka dadka dhalay baaba yaab le maxay ahay tooy waxa ay gacanta dhinaca kaga qabsan yihiin saasan waxaana beesha kaski qabe cabdiraxmaan harti waxaanu ka soo ambabaxnay degmada shaxad dohood inaanu tagnikada u haysto kala hari doono saas baanu aaminsanahay insha allah haddii alla idma weyn waxaanu ku soo dhambaynaynaa ciidamadii ka yimi siidii hore oo shaxda oo kaski qabe oo u soo gurmaday tolkood iyo walaalahood haddana taagan bartii kulanka oo laascanood bartankeeda ahayd aargadii mushahaadada oo lagu shahiiday calankii soomaaliya kii khaatumana kaa ku sawiran yahay ku soo dhawow caaqil annagu waxaanu nahay in nimanka layaanu waxaan suldaan saciid guuleed waxaanu beesha kaski qabe cabdiraxmaan harti waxaanu ka soo ambabaxnay degmada shaxad
waxaan wadnaa ciidan intaas baanu meesha keenay waxaan u keenay inaanu ka safarino cadowga qismaha aanu ku leenahay cadowga laascaano laga saaray qismaha aanu ku leenahay aanu kaga saaro oo keerino oo hubkiisa iyo magaciisa ka qabsano waxaan aad iyo aad uga mahadcelinaya waxa weeye ilaahay baa mahad iska leh isimada jamaahiirta kacdoonkan halkan ka sameeyo oo maanta arinta taagan halkaas soo gaarsiiyay iyagana waa u mahadcelinaya dood inaanu tagnikada u haysto kala hari doono saas baanu aaminsanahay insha allah haddii alla idmo weeye xadkuna waxay noo taha kirir waa kalan dhulka nin walba goobtiisa uu leeyahay waa kirir xadkiinu waa kirir kirir inta ka sokaysa ma istaagi karaayaan tagnikada waa kala harayna intaa kadib waxaan rabnaa inaan u sheegno igat amnesty international xuquuqda bini'aadamka dowladda federaalka kulligood waxaan u sheegaynaa dadka muuse biixi gacan ku dhiigle uu halkan ku xasuuqayo waxaan jecel lahaa inaad timaadaan aragtaan oo intaa hadba war idinku sheekaynayo inaad qaadataan oo warka aragtaan waxaan kale oo doonaynaa waxay lahayd degaankaanu wuxuu xaq u leeyahay inay siiso dowladda federaalka ugu soo mariso sida xaqa u keento intaas baan leenahay subxaanad waa in fiirsaa leedkeed uu joogo intuu fiican yahay dadku waa nisa maasha allah.